saraakiil ka socotay maamulka galmudug gaar ahaan oo kuwa ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee maamulkaasi ayaa dib ugu soo laabtay galmudug kadib markii tababar ay ku soo qaateen waddanka Seychelles. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala socotay kan gobolka mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka ciidanka badda, taliyaha ciidanka gaarka ah ee daraawiishta dowlad goboleedka galmudug, isuduwaha guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug ayaa si wadajir ah u tilmaamay in ciidankan tababar gaar ah ay soo qaateen loogana baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda, kaasi oo ah ilaalinta xeebaha dowlad goboleedka galmudug. Haddaan u sii gudagalo ciidankani macluumaadka ay soo barteen, ciidankani waxay soo barteen dhammaan intii lagu tagalay in ahwe lagu ilaaliyo xeebaha Soomaaliyeed gaar ahaan waxa weeye galmudug. Marka waxaa la leeyahay ciidan waxaa timaadee deegaankiinii, waxaa timaadee dalkiinii, waxaa u soo barateen dadkiinii iyo deegaankiinii weeye. Waxaa soo qaateen tababar adag. Askartan waa askartii marka horena ku qaatay tababarka ciidanka badda kula qaatay Naqaris, haatanna tababar dheeraada loo diray. Waxaan rajaynayaa casharada ay soo barteen iyo qaabkii la soo baray, qalabkii la soo baray inay uga faa'iideeyaan deegaankoodii. Ciidankan maanta horteena fadhiya waxay soo barteen qaabka loo ilaaliyo xeebaha, qaasatan xeebaha galmudug. Waxaan mahadcelinaynaa dhammaan ciddii nagala qayb qaadatay xaaladda amniga galmudug ka jirta in ay wax nagu soo kordhiyaan. Gudoomiyaha gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulkaasi galmudug kaga mahadceliyey dadaalada ay geliyeen sare u qaadista xirfadaha ciidamada sida gaarka u ilaalinaya xeebaha dowlad goboleedkaasi galmudug. Ujeedada tababarkan aad u qaateen iyo danta u qaateen waa isla garanaynaa, waxa weeye inaad dalkiina iyo dadkiina ku badbaadisid. Xeebta galmudug waa xeebta ugu dheer ee aanu haysano Soomaaliya, waa xeeb aad u macaan, waa xeeb qof walba u soo hawoonaya inuu dan ka fushado. Maadaama qof walba u soo hawoonayo, waxay dowladdu ku dhiirtay madaxweynaha iyo wasiirka amniga ku dhiirteen inay ciidan teknolojiyada u tababaraan, qalabkoodana u keenaan, iyagoo leh dalkooda badbaadinaya. Maadaama ay madaxdii naga sarreysa ku dhiirtay inay ciidan soo tababaraan, ciidankii la soo tababaray idinku aad noqoteen ee teknolojiyadaha, waajibaad dheeraada idin saaran. Cumar guuxur, Baynta City, Jowhar.